halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mujadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. waafiidnimo arbaco oo qamiisi soo galayso 7 January sanadka 2018 saacadda Afrikada Barina waa 9:00 fiidnimo. Qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Kenya sargaalka u sarreeya garsoorka David Maraga oo uga digay dowladda inay dhagaha ka furaysato amarada ay bixinayaan maxkamadaha, amaradaasina waxaa ku jiray kii ahaa in la sii daayo qareen mucaarad ah oo dalka laga dhoofiyey, iyo muxuu yahay qorshaha madaxweyne Zuma uu doonayo inuu xilka kaga dego kadib cadaadis xoog leh oo la saaray. Waxaad kalood barnaamij ku maqli doontaan. Der Koalitionsvertrag, den wir gemeinsam erarbeitet haben, kann genau das. Wararkii wasaaraha Jarmalka Angela Merkel oo sheegtay in dalka loo dhisayo xukuumad wadaaga. Dalka Shiinahana booliska ayaa bilaabay inay gashadaan ookiyaale ay ku rakiban tahay farsamada casriga ah oo ay ku aqoonsanayaan qofka wajigiisa. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Anigu Aadan Saalaminana soo jeedinaya caawa iyo caalamka. marka hore ku soo dhawaada wararka BBC da ay Cabdirsaaq Xaaji Maxamed Siraad. Mahadsanid Saalimin. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay inay ku ballan qaadayso dowlad fiican oo degan Jarmalka kadib markii isbahaysigu ay heshiis la galeen, heshiiskaas oo la doonayo iyaga iyo SDP in ay meel mariyaan. Heshiiskaasi waxa uu ka dambeeyey 4 bilood oo gorgoortan uu jiray kadib markii go'aan laga gaadhi waayey doorashadii dalka ka dhacday. Xisbiga SPD ballan waxa ay u qaadeen dadka xubnahooda ah inay codayn u ogolaan doonaan inay aqbalaan heshiiskaasi iyo in kale, waxaana la sheegay dowladda in laga yaabo in la sameeyo horraanta bisha Maarj. Taa haddii la sameeyo, Angela Merkel waxa ay noqonaysaa inay xafiiska markii 4-aad haysato. waxa kale oo la sheegay inay markaa faraha ka qaadi doonto wasaaradda maaliyadda oo loo gudbin doono xisbigan ay isbahaysiga leeyihiin. Xisbigaasi dad badan oo ku jira waa SPD ayaa waxa ay ka cabsanayaan tallaabadan heshiiska lagula galay Angela Merkel iyo xisbigeeda muxaafidkii waxyeello inuu xisbigooda u geysto. Garsooraha sare cadaaladda waddanka Kenya ayaa dowladda waxa uga digayaa inaanay ku gacan sayrin amarada dowladda ka yimaada maxkamadda. David Maraga ayaa waxa uu sheegay dowladda oo ku guuleysan weyday go'aanno ka soo baxay maxkamadda inay tahay ku xadgudub dastuurka dalka iyo iyaga oo awooddii loogu talagalay inay dalka ku xukumaan faraha kala baxay. Dowladda Kenya dhowaan waxaa lagu eedeeyey inay iska indhatirtay amar ka soo baxay iyo amarro ka soo baxay maxkamadda. waxaa ka mid ahaa in la sheegay nin raacsan dhinaca mucaaridka oo qareena Miguna Miguna in loo diiday damaanad markii maxkamaddu sidaa ay tiri. waxaa la sheegay in la xidhay, dabeedna loo dhoofiyey dalka Canada isagoo haysta passport Kenyanana. dowladda waxaa kale oo lagu eedeenayaa inay diiday in ay u ogolaato telefishinada qaarkood in ay shaqeeyaan kadib markii maxkamaddu ay sidaa tiri. Dhaqdhaqaaqyada Suuriya ayaa waxa ay sheegeen weli inay socoto duqayska weyn ee dowladdu ay ku hayso kooxaha ama goobaha ay haystaan mucaaridku meel ku dhow magaalada Dimashaq oo ugu yaraan 230 qof ay ku dhinteen. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay bariga Ghouta 2 maalmood ee ina soo dhaafay, sida ay sheegayaan urur saldhigood uu yahay Britain oo indhaha ku hayay xuquuqda bini aadmiga ee dalka Suuriya. qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegayaan duulimaadyada dowladdu ay ku haysay deegaankaasi inay sii kordhayeen maalmihii ina soo dhaaftay, waxaana ay ka codsadeen dhinaca bini aadminimada rasaas joojin in la sameeyo. dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay waddamada kalena uga digaysaa inaan la faragelin qarinnimada Maldives, taasoo ay sheegeen inay xaaladdaasi adkaynayso.
wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha nino hadlay Geng Shuang ayaa waxa uu sheegay saacadihii in soo dhaafay talaabada uu sheegay ninka tirsan militaryga waddankaasi India oo uu sheegay diyaar inay yihiin ciidamadoodu inay waqti gaaban ku geeyaan ciidan dhulkaasi in Shiinuhu ay ka cabanayaan. Todobaadkan horaantiisii madaxweynaha Maldiveska Abdalla Yamin ayaa waxa uu dalka ku soo rogay amar degdeg ah isagoo sheegay mucaaradku inay sameeyeen waxa loo arko afkambi. Nin hore uga ahaan jiray madaxweyne dalka Maxamed Nashiid ayaa waxa ku codsaday India inay arrimahaas soo farageliso. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay safaaradda Rwanda ay ku leedahay Israa'iil. Qorshaha Israa'iiliyiintu ay doonayaan 40,000 oo ah dad muhaajiriina inay ka dhoofiyaan dalka. Banaanbaxaasi waxa ay dadku ku qeyrinayeen in madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame oo hadda ah gudoomiyaha Midowga Afrika in uu u hadlo dadkaasi muhaajiriinta ah. Dadka badidoodu waxay ka yimaadeen Suudaanta Koonfureed iyo Eritrea. Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen dadkaasi in ay doonayaan inay ka baxaan dalkooda dabayaaqada bisha March ama la xidhi doono. Waxaa kaloo iminka dadkaasi gacanta laga geliyey waraaqihii lagu dhoofin lahaa. Ninka u ciyaara xulka qaranka ee Chile dhinaca kubadda cagta Alexey Sanchez ayaa waxaa lagu xukumay 16 bilood oo xabsiya oon la xireen laakiin haddii aanu dembi gelin arrin ku lagu leh musuqmaasuq dhinaca cashuuraha. Sanchez waxaa la sheegay in lagu haysto inuu qariyey lacag ilaa $500,000 ah oo uu ku herayey sawiradiisa ama maryaha isagu u leeyahay ee la xayeysiiyo markii uu cayaarayey klabka Spain ee Barcelona. Bishiina soo dhaaftay waxa uu ku soo biiray Manchester United isagoo u cayaari jiray Arsenal. Masanid Cabdirasaaq, halkani waa London. Aan ku bilowne Kenya, sargaalka u sarreeya garsoorka ee lagu magacaabo David Maraga oo war qoraal ah soo saaray ayaa uga degay dowladda inay dhagaha ka furaysato amarada ay bixiyaan maxkamadaha. Amaradaasi waxaa ka mid ah maxkamadda oo amartay in la sii daayo qareen mucaaradka la jira oo lagu magacaabo Miguna Miguna oo hadalkiisa markaasi la sugayay in damiin lagu sii daayo, oo waxaana la saaray diyaarad oo waa la masaafuriyay. Diyaaraddaasina waxay u socotay waddanka Canada oo u dhalasho kale ka haysto. Dowladdu waxa ay haysataa qareenkaasi oo ay ku haysataa qiyaano qaran inuu sameeyey markii uu ka qayb galay dhaartii magacyaalka ahayd ee hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu isu caleema saaray madaxweynaha shacabka. Wariyaha B B C da Alastair Lethid ayaa warkan ka soo diray Nairobi, waxaa soo jeedinaya Axmed Cabdinuur. Madaxa garsoorka dalka Kenya waxa uu ku biiray liis sii kordhaya ee dad iyo ururo dhaleecaynaya ficilada dowladda Kenya ay samaysay 2-7 ee la soo dhaafay. Ku dhaqanka amar maxkamad ka soo baxa ma ahan wax haddii la rabo la fuliyo, haddii kalena la iska dhaafo, laakiin waa waajibaad dastuuri ah in loo hoggaansamo amarka maxkamadda, ayuu tilmaamay David Maraga kadib markii ay dowladdu iska dhiga tirtay awaamiir maxkamadda ka soo baxday oo ay ugu horreysay xiritaankii xarumaha telefishinada gaarka loo leeyahay muddo 7 ka badan, mar labaadna qabashadii iyo tarxiilkii ka dambeeyey ee qareen mucaaradka Kenya ka tirsanaa, inkastoo ay maxkamaddu amartay in la sii daayo. Warbaahintii la xiray waxa ay ka dhalatay isdhaarintii khayaaliga ahayd ee Raila Odinga inuu yahay madaxweynaha shacabka. Waxaa si aad u ballaaran loogu arkay inay ahayd xayeysiis ismuujina oo hogaamiyaha mucaaradku uu si ba'an isugu dayayo inuu ku soo jiito taageerayaashiisa, laakiin jawaab celinta dowladdu ka bixisay ayaa arrinta heer caalami ka dhigtay, iyadoo dadka wax naqdiya iyo kuwa xuquuqda aadanaha u dooda ay ficilada dowladda ugu yeereen kuwa aan dastuurka waafaqsanayn, caburin iyo sharci darro ah. Qareenka mucaaradka ka tirsan ee Miguna Miguna waxaa la hayay muddo 5 maalmood ah inuu ka qayb galay isdhaarintii khayaaliga ahayd, kadibna waa la masaafuriyey, taasoo uu ku tilmaamay xadgudub lagu sameeyey xuquuqdiisa dastuuriga ah. Tacsi been ah oo loo sameeyey nin muhiim ah oo mucaaradka maalgelin jiray ayaa lagu daabacay wargeys heer qaran ah, taas oo loo arki karayay halis. Diblomaasiyiinta caalamka waxay haatan ka warwarsan yihiin ficilada dowladda iyo mucaaradka labadaba inay khatar gelinayaan xasiloonida Kenya. Axmed Cabdinuur waa mahadsan yahay. Haddaba maxay ka tiri dowladda Kenya masaafurinta qareenka, taageera mucaaradka,
iyo isaguna waxa uu ka yiri wariyaha BBC da Abdul Qadir Ali ayaa warbixintan kaga waramaya. Bayaanka ka soo baxay dawladda ayaa lagu sheegay in musaafirinta Joshua Miguna Miguna loo cuskaday xeerka jinsiyadda iyo socdaalka ee Kenya ee soo baxay sanadii 2019kii kaas oo qodobkiisa 33 farqadiisa koobaad iyo qodobka 41 farqadiisa koobaad ay qeexayaan in ninka loo musaafirin karo waddanka Canada. Bayaanka waxa uu intaasii ku daray in Miguna uu 1988 dalka isaga tagay isagoo isticmaalaya dokumentiyo uu ka helay dal ajnabi ah marka kadibna la siiyay dhalasho Kanadiyaan ah sidaana uu ku noqday nin Kanadiyaan ah. Miguna Miguna ayaa dawladdu sheegtay in sanadii 2009kii uu dalbaday in la siiyo baasaboorka Kenya markaas oo sharci darro ahayd in qof jinsiyad kale haysta la siiyo baasaboorka ilaa uu ka tanaasulayo jinsiyadda ajnabiga ah ee uu haysto. Dhankiisa Miguna oo ku sii hakaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Amsterdam ayaa BBC-da u soo gashay inay la hadasho. Waxa uu sheegay in dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay saqdi dhexe xalay si qasab ah ay diyaarad xoog ku saareen. Waxa uu sheegay in uu yahay Kenyan amarnaba ka tanaasulin dhalashadii waddankan waliba uusan weligii ka tanaasulayn musaafirintiisuna ay tahay mid sharciga hareer marsan. They said I assisted Raila to commit a capital offense which is treason. Waxay yiraahdeen Raila ayaa ka caawisay inuu geysto dambi weyn oo ah khiyaano qaran maadaama ay ii diideen inaan xiriir la yeesho qareen ii doodo isla markaana aan ogaado sida ay wax u jiraan. Aniguna waxaan go'aansaday in xitaa aan diido inaan saxiixo qoraalka muujinaya waxa la igu eedeynaya. Kadib waxay yiraahdeen waxaad ka mid tahay koox dambiilayaal ah oo dalka laga mamnuuco oo la yiraahdo NRM. Aniguna taa waan beeniyey oo waxaan ku iri NRM ta aad mamnuucdeen ma ahan tan Kenya ee waa tan Uganda. NRM ta Kenya ma ahan koox ee waa dhaqdhaqaaq rayid ah, wax cadayn oo ma haysaan eedeymahaasi. Kadib waxay yiraahdeen Kenya waxaad ku joogtaa sharci darro oo ma tihid nin Kenyan ah, waa ayna soo masaafuriyeen. I was in Kenya illegally and I'm not a Kenyan. And they deported me. Miguna Miguna oo ah siyaasi hadal adag iyo garyaqaan ayaa waxa todobaadkii hore loo xiray dambi lagu eedeeyay oo ah inuu ka qayb qaatay xafladii hoggaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga isugu dhaariyay in uu yahay madaxweynaha shacabka. Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay. Sidii warkaba aad ku maqasheen, madaxweyne ku-xigeenka South Africa Ramaphosa ayaa waxa uu maanta oo arbacaha uu sheegay in uu wadahadallo la wado madaxweyne Jacob Zuma, wadahadalladaasi oo ku saabsan xal u raadinta qaabka uu Zuma xukunka uga degi doono. President Zuma waxaa saaran cadaadis xoog leh oo ah in uu xukunka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa oo ah hoggaamiyaha xisbiga ANC ee talada haya. Waxaana warbaahinta dalku ay sheegayaan in wadahadallada ay ku jirto heshiis uu ku qanco madaxweyne Zuma. Haddaba maxaa sabab u ah khilaafka madaxda xisbiga ANC iyo inuu xilka ka dego madaxweyne Jacob Zuma? Caamir Sheekh Xuseen oo ah aqoonyahan deggan Koonfur Afrika ayaa waxa uu warramay wariyaha BBC-da Cabdi Fitaax Ibraahim Cagayare, waxaana uu sharaxayaa marka hore waxa uu salka ku hayo ololaha ka dhanka Zuma. Wuxuu salka ku leeyahay oo hayaa waddadii uu qaaday madaxweynihii hore ee dalkani Thabo Mbeki. Sababtuna waxay tahay maadaama la doortay madaxweyne xisbiga talada hayo, madaxweynahan uu noqoni doono musharaxa xisbiga talada hayo ee sanadka 2019, in loo arkay inay jirto laba awood xisbiga iyo tan dowliga ah, taasna ay soo jeediyeen golaha qaran ee fulinta in maaragtay madaxweynaha uu xilka uu baneeyo si loo helo madaxweyne waqtiga sii wado inta doorashada laga gaaray, iyagoona taasi barbardhigayo leh. Taasi waxay ka saaraysaa qayb midnimo la-aanta ka jirta maaragtay guddiga gudihiisa. Ugu dambeyntana waxay geli doonaan doorasho iyagoo maaragtay cudud weyn, taasina nafsadeeda waxay keentay maaragtay tafaruq iyo qaybsanaan xisbiga talada haya ANC. Amir, waxay u muuqatay in Zuma uu gudaha xisbiga ANC ku lahaa awood badan oo ahaa weliba nin lama taabtaana, haatanse waxaa muuqda isbeddel weyn. Marka isbeddelkan muxuu ku yimid? Walaal, isbeddelku wuxuu ku yimid doorashadii dhacday bilo ka hore, in qaybtii uu watay madaxweynaha Jacob Zuma oo ahaa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma oo ahaani jirtay guddoomiyaha Midowga Afrika in looga guuleystay. Laakiin taa naftirkeed lama oran karo guul, oo maaragtay 100% ayay gaareen garabka kale ee hoggaaminaya Cyril Ramaphosa oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka. Laakiin taasi waxay keentay in lixda jago oo ugu sarreysay oo lagu tartamayay, afar ka midna uu ku guuleysto Cyril Ramaphosa, laba ka midna uu ku guuleysto Dr. Nkosazana Dlamini ama garabka ayada taageersanaa. Laakiin taasi lixdaasi keli ANC uma arrimiso. ANC waxay leedahay guddi fulin qaran oo ka kooban 80, haddii lagu daro lixda maaragtay sarane 86, 86 waxaa ka sii sarreeya guddi kale oo laga soo saaray oo 25
guddigaas oo lagu magacdaray guddiga shaqada ee qaranka. Codsigana waxa soo jeediyay waa guddiga shaqada ee qaranka ee ka kooban 26-ka guddigaas ayaa u soo gudbiyay guddigan 6-da ah oo madaxweyne ku xigeenka uu gudoomiyaha madaxweynaha u yahay in madaxweynaha uu xilka ka duugo. Marka waxay ku tusinaysaa in awooddii badnayd uu madaxweynaha ku lahaa ay weeqday doorashadii maaragtay December. Runtii dalkani dadku waxay u codayaan horta waa axsaab sida runtii ah. Axsaab waxaa jirta maaragtay dadka cadaanka ama laga tiri badan yahay waxay u codayaan inta badan xisbiga dimuqraadiyadda ee dalka. Inta badan dadka madowga qaasatan kuwada duulooyinka ama maaragtay ruralka degan waxay u codayaan xisbiga ANC ayagoo maaragtay intifaac badan ku haysto runtiina uu arkaya mar walbo inuu ANC tahay xisbiga maaragtay midafta koorka iyo lidkii hore ay ku jireen kasoo saaray. Marka waxaa jira dad kale oo madow ah oo wax bartay ama maaragtay middle class oo inta badan u codaya xisbigan la codeeyo, laakiin si walbo ay ahaataba madaxweynaha inuu joogo ayay ku jirtaa maaragtay midnimada ANC. Laakiin haddii uu tago waxaa suurtagal ah maaragtay tafaruqaas laajligii in ANC maaragtay taqriban percentage-ka heli jirta ay lumiso. Laakiin waxaanu filaynaa in maaragtay arrintaasi aysan dhicin. Haddii ay dhacdana saameyn way jiri doontaa, laakiin ma noqon doonta saameyn weyn. عامر شيخ حسين و اه غنيها دقن كونفر افريكا و رمي وريها بي بي سيدة عبد الفتاح ابراهيم عقيرة waagaag warka inoo soo socda waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Suuriya oo weerar ku qaaday goobo ay falaagoodu haystay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo ku baaqday xabad joojin balse haatan Jarmalka. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay ballan qaaday in dowlad wanaagsan oo xasiloon oo wadaag ah la dhisi doono kadib markii xisbigeeda conservative iyo xisbiga social democrats ee SPD ay maanta isku raaceen inay dhisaan xukuumad wadaag ah oo soo afjareysa ilaa 4 bilood oo dalku aanu dowlad lahayn iyo hubaal la'aanti halkaas ka dhalatay. Ich bin überzeugt, der Koalitionsvertrag, den wir gemeinsam erarbeitet haben, kann genau das sein. waxaan aaminsanahay in heshiiska xukuum wadaaga ee wadajirka aan uga shaqeynay uu yahay mid asaas u noqonaya dowlad wanaagsan oo xasilooni dalka ku soo dabaasha, dalkuna uu u baahan yahay dunida kalena ay naga filayso. waxay noqon doontaa qorshe lagu hagaajin doono nolosha dadka Jarmalka ah, waddankan u horseedi doona mustaqbal, mustaqbalkaasoo wax weyn ka taraya kor u qaadidda iyo koboca dhaqaalaha oo xoojin doona wada noolaanshaha dadka dalkeenna. wariyaha BBC-da ee magaalada Berlin, Damian Mugunis ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Berlin. waxaana uu leeyahay taageerayaasha xisbiyada wadaaga ee dowladda ayaa loo baahan yahay. waxaana soo jeedin warbixintiisa Cabdiftaax Ibraahim Cagayare. hoggaamiyaasha xisbiyada ayaa iyagoo u muuqda kuwa daalan waxa ay ka soo gudbeen wadahadalladii dheeraa ee socday tan iyo xalay, hase yeeshee markan waxay u muuqdeen kuwa xasiloon oo heshiis gaaray. wasaaradaha muhiimka sida midda maaliyadda ayaa waxaa qaatay xisbiga bidix dhexe ee social democratiska, taasoo ka dhigan in Jarmalka uu taageero badan siin doono dibuhabeynta lagu sameynayo midowga Yurub iyo weliba dhaqaalaha ku faadhacaya ee suuqa midowgaasi. hase yeeshee hogaamiyaha xisbiga SPD Martin Schulz ayaa laga yaabaa inuu qabto xilka wasiirka arrimaha dibadda. tanina waxa ay ka caraysiin doontaa qaar badan oo ka mid a xubnaha xisbiga social democratiska, kuwaasi oo ay tahay in lagu qanciyaa in dowladda mar kale lala soo dhisayo ururka muxaafidka aysan ahayn mid lagu hareer marayo oo lagu khiyaamaynayo qiyamka garabka bidixe. Mr Scholz ayaa markii hore waxa uu meesha ka saaray inuu xubin ka noqdo xukuumadda ee hoggaamiso Angela Merkel, haddaba inuu ballantaasi buriyo ayaa waxa ay waxyeelaynaysaa sumcaddiisa, iyadoo uu muuqdaba inuu la dhacsan yahay waxa uu shaqsiyaddiisa u helayo halkii uu eegi lahaa farxadda xisbigiisa. taasna waxa ay sii adkayn doontaa in xubnaha xisbigiisa SPD ay ka aqbalaan heshiiska isbahaysi ee uu la galay xisbiga Merkel. cabdifitaax aad buu mahadsan yahay. waddanka Suuriya, mucaaradku waxa ay sheegeen in duqaynta diyaaradaha dowladda ee ku socota degmada u dhow caasimada Ghouta ay ku dhinteen 230 qof oo rayid ah. duqaynta shalay dhacdayna waxaa ku dhintay 10 qof, dadka badan ayaa la leeyahay. dowladdu waxa ay sheegtay in xoogaga falaagadu ay duqeeyeen oo gantaala ay ku soo rideen magaalada caasimada, taas oo ay kaga jawaabayaan duqayntaasi. Kamal Alam oo ka tirsan macadka Royal United Service Institute ee ku yaala magaalada London ayaa waxa uu mar booqday Suuriya, wuxuuna wada hadalo la yeeshay saraakiisha dowladda. waxa uu BBC-da u sheegay in ciidamada Suuriya ay ka jawaabayaan weerarada uga imaanaya mintidiinta. waxaan u maraynay inay jirtay meel dagaalka laga yareeyey oo markaa xoogaa deganaansho ah la helay bishii December ee kal hore, xataa waxaa jirtay mar maxaabiis la isweydaarsaday.
gargaar kana loo ogolaaday inuu goobta tago hase yeeshee waxaan u maleynayaa tabayaaqadii sanadkiina soo dhaafay rabshadihii inay ku xoogeysteen meeshii dagaalka ka caaganayd oo labada dhinacba ay ka dambeeyeen dhinaca dawladda waddanka Suuriya waxay ka warwarsan yihiin madaafiic joogtada loogu soo ridayo oo shalay 3 qof oo rayidii ay ku dhinteen 10 ay ku dhinteen toddobaadkiina soo dhaafay oo labada dhinacba ay mas'uul ka ahaayeen sida ay leeyihiin suuriyiintu waxa ay doonayaan goobta inay galaan si ay uga safeeyaan kooxaha mititka Haddaba duqeynta diyaaradaha dagaalka ee dawladda Suuriya ee dhulka ay fallaagadu xukunta ee ku dhow caasimadda waxa ku dhintay dadka badan 20 qof degmada Quuta oo ay haystaan kooxo kala duwan oo fallaagay Islaamiyiin isugu jira waxa ka dhacay sanado dagaaladii ugu xumaa ee Suuriya soo mara waxana talaadadii ku dhintay laa 80 qof sida darteed ayaa duruufaha adag ee halkaasi ka jira dartood jamciidda qurumaha ka dhaxeysa waxay ku baaqday in xabad joojin degdeg ah la hirgeliyo wariyaha BBC da Axmed Nagaashe ayaa ka warramaya saraakiisha qaramada midoobay ayaa sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan muddo bil ah si ay gargaarka u gaarsiiyaan goobaha colaadu ka socoto isla markaana ay dadka aadka u buka uga daadgureeyaan dhawaaqoodani waxa uu soo baxay iyadoo duqeymo cirka ah sida la sheegay 38 qof lagu dilay bariga Quuta oo ay gacanta ku hayaan fallaagadu khubarada dambiyada dagaalka ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay baarayaan wararka sheegaya in qubuladaha lagu riday goobaha si ay ku jirtay sunta kalooriin sidoo kale shaqaalaha caafimaadka mucaaradka iyo quwadaha reer galbeedka ayaa sheegaya in ciidamada dawladdu u adeegsadeen kiimiko suna 6 weerar oo 30 cishe la soo dhaafay ka dhacay bariga Quuta iyo magaalada Saraaqib ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee gobolka Idlib ee fallaagadu haystaan hase yeeshee dawladdu eedeymahaas oo dhan ganafkay ku dhufatay waxaanay ku sheegtay been mutuxan laakiin madaxa guddiga caalamiga ah ee qaramada midoobay u xil saartay baaritaanka arrimahan ayaa ku tilmaamay wararka kuwa argagaxle kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaal bare warbixinadii ugu dambeeyey waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com wararkii ciyaaraha ayaa goor dhow inoo soo socdo balse markana Shiinaha dalka Shiinaha ciidanka booliska ayaa waxa ay bilaabeen inay gashadaan oo kiyaal ay ku rakiban tahay farsamada casriga waxana ay aqoonsanayaan qofka wajigiisa Okiyalo waxa uu ku xiran yahay xarun lagu kaydiyo macluumaadka dadka dambiyada lagu tuhmo ee diwaan gashan waxana booliska u suuroobaysa inay dadweynaha dhexdiisa ay ka arki karaan oo ay ka garan karaan qof baxsada oo ay raadinayaan wariyaha BBC da Celia Hatton ayaa ka warramaysa waxa soo jeedinaya Maxamed Maxamuud Cade wax u dhigma waxyaabaha wasaasiinta mustaqbalka bogaagta lagu qori doona ayaa hadda laga isticmaalaa waddanka Shiinaha warbaahinta dawladda ayaa sheegaysa in okiyalayaal leh kamera dadka wajigiisa aqoonsanaysa ay gacan ku siisay booliska inay qabtaan 7 qof oo laga shaki qaba oo tareen saarnaa magaalada Zhengzhou Shiinaha ayaa caalamka oo dhan hormuud u ah teknoolojiyadan wajiga lagu aqoonsanayo waxayna aalaaba ku wargelisaa muwaadiniinteeda inay haysato qalab suuragelin kara in aanan sidaba xukuumadda aan looga dhuuman karin dadka dhaleeceeya Shiinaha ayaa sheegaya inay jiraan sababo badan oo laga baqayo awooddan xukuumadda gacanteeda ku urursan waxayna ka walwalayaan teknoolojiyadan gacanta xukuumadda ku jirta ay awood dheeraada siin doonto hogaamiyaasha kaligood taliya ee waddanka Shiinaha si ay u dabagalaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama dadka laga badan yahay u faqooqaan Maxamed Cade aad buu baahsan yahay qodobkaasina dhinaca Facebook-ga dhageystayaasha iyagu ra'yigooda soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Amin Ibrahim Abiib oo jooga magaalada Buurama waxa uu leeyahay runtii okiyalahaasi booliska Shiinuhu ay ku arki karaan qofka baxsadka ah ama wajigiisa ay ka garan karaan waa aalad casriya waxa ayna ila tahay buu yiri in adduunka aan ku noolnahay uu horumar ku tallaabsaday Xasan Fanax Bilay oo jooga magaalada Bacadweyn waxa uu leeyahay runtii dalka Shiinuhu waxa uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo
oo dhinac walba leh tan ugu dambeysana waa mid wax weyn ka taraysa dhanka ammaanka iyo la socodka dambiyada. Cabdiqaaliq Xaaji Xuseen oo magaalada Burca ku sugan ayaa isaguna waxa uu qabaa inay tani tahay horumar casri ah oo markaasi laga sameeyay dhanka baaritaanka dambiilayaasha, waxaana ay ka caawinaysaa buuri ciidanka shiinaha inay si fudud ku helaan cidda ay raadinayaan, waxaana ay ka mid tahay buuri xadaaradda lagu tallaabsaday. ugu dambeyntiina Maxamuud Cabdinuur Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay waan soo dhowaynayaa horumarka ay gaareen askarta shiinaha, waxaana isweydiin mudan buu yiri, tolow askarta Soomaaliya goorma ayay horumarkaasi gaari doonaan? Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebook-ga iyagu ra'yigooda nagula soo xiriiray. Deegaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jira hay-ad siisa dadka saboolka ah ee danyarta lacaga amaah oo ay ku shaqaystaan, kadibna ay soo celiyaan. Khadar Axmed Cabdi waa maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar ee deegaanka Soomaalida, waxaana u warramay wariyaha BBC-da Cabdinaasir Maxamed Xikam. Guud ahaan qaabkan u shaqeyno waxa weeyaan adeegyada aan bixino kala hadaan ka horeeyo. Adeegyada aan bixino waxaa ugu horeeya adeega deynta oo aanu deymo kala duwan oo deymo yaryar oo koox koox dadka intii la isugu habeeyo lacag yar la siinayo, iyo deymo shaqsiyaad qofkii shaqsi iskii deyn doonaya ganacsi inuu samaysto rabo deyn la siinayo, iyo shirkadaha ama iskaashatooyinka iyo la siinayo deyn ah. Intaaba waan bixinaa. Waxaa kale oo macni deynta ugu muhiimsan oo dadka aanu focus ka saarnaa waxa la yidhaahdo dadka active poor ka leeyahay, qof macnihii dan yar ah ee shaqaysan kara kartida laakiin hayntii dhaqaale ay ka xun tahay. Adeega labaad aan bixinaa waxa weeyaan adeega kaydsiga, oo aanu dadka baro dhaqanka kaydsiga inay waxa ay shaqaystaan wax ka mid ah inay kaydsadaan. Maxaa faa'iido shirkada uu ahaa oo soo noqonaya marka iyada haddaad adeegaas oo dhan bixisaan? Xafiiskan isugu jiro mustaqbalka waa inuu kharashkiisa dabooli karo oo isagu soo saaro. Marka kharashkiisa marka uu daboolayo lacagaha yaryar oo jaarji oo aad u fudud ayaanu macnihii dadka qaadnaa. Lacagaha ugu badan aad bixisaan waa imisa? Lacagaha ugu badan aan bixino ilaa 1 million oo Ethiopian bir ayaa la siin karaa qofkii deyn soo codsada, laakiin way u dhaxaysaa ilaa dee lacagta ugu hooseysa qofka markii la eego awoodiisa ama deyn uu qaadan karo macnihii ugu badan, iyo waxa business plankiisa iyo qorshihiisa la qiimeynayaa. Markii la qiimeeyo waxa uu qalmo ee intaa u dhaxaysa ka mid ah ayaa la siinayaa qof walba. ilaa hadda inta leeg ba ka faa'iideystay? Guud ahaan lacagta dadka ka faa'iideystay hadda waxay tiradoodu kor u dhaafaysaa ilaa iyo 50,000 oo qof oo deegaanka u dhashay gobollada kala duwan ee deegaanada ayaan deyn siinay muddadii yareeda xafiisku aasaasnaa, maadaama uu sanadkii 7 hadda ku jiro xafiisku. Lacagtan ilaa hadda bixinay waxay kor u dhaafaysaa 1.8 billion Ethiopian bir yaan macnihii deyn ahaan u bixinay. Haddii dollar ahaan loo bedelo noqon karta 43 million oo dollar lacag gaaraysa macnihii dollar ahaan markii loo qiimeeyo. Maxaa laga yaabaa mustaqbalka shirkadani inuu noqdo? Waxaan rajaynaynaa marka dambe inaan macnihii sida bankiyada waaweyn ee xoogga badan oo kale aan noqono oon bangi weyn isu bedelo qorshahanaga macnihii waxda adeegii bangi uu bixinayo kale, maadaama bixino oon oo laakiin ka awood yarnahay inaan awooda ballaarino oon adeega bangiga meel walba gaarsiino baan. Wagaagaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xikam wariyaha BBC-da naga soo warramay magaalada Jigjiga. Caawana ciyaar xiisa leh oo kuwa F ee kaabka ah ayaa waxay dhex mari doontaa kooxaha kale ah Tottenham iyo waliba Newport County, waxaana markaasi lagu ciyaari doonaa garoonka caanka ah ee Wembley oo waayadanba ay ku ciyaareysay kooxda Tottenham. Dhinaca kalena ciyaartoyga lagu magacaabo Alex Sanchez oo isagu ciyaara kooxda Manchester United ayaa waxa uu aqbalay markaasi ganaax oo ay saartay kooxdiisii horeeto ee u ciyaari jiray lacaga ka helay awadii oo waddankaasi Spain lagaga dacweeyey. Waxaana la leeyahay waxa uu markaasi aanu sheegin oo canshuur aanu ka bixinin lacag gaaraysa 1 million oo dollar lacag u dhiganta oo markaa uu ka helay maaliyadda iyo dhinaca xayeysiinta. Ciyaartoygaasi Manchester United u ciyaaray Alex Sanchez haatan waxa markaasi uu aqbalay arrintaasi, iyadoo markii horena uu ciyaari jiray kooxda Arsenal, holena uu ciyaari jiray kooxda Barcelona, waxaana u dhashay waddankaasi Jili. Wahgaag, waxaad naga dhageysan kartaan waa barta Facebook aan ku leenahay ee bbcsomali.com, iyo weliba markaasi waa websiteka iyo Facebooka iyo weliba FM-yada magaalooyinka qaarkood. Gudahan barnaamijkii Caawa iyo Caalamka uu soo saaray Cabdinuur, anigoo Saalamiinana aan soo jeedinayay, warkana Cabdi Rasaaq wakhrinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.